daawadayaal warar degdeg ah inoo haatan ka helayna dalka afghanistan waxay sheegayaan in la qirxiyey iyadoo lagu jiro salaadii jimcaha masaajidka gusaargaha oo ku yaala magaalada heeraad. masaajidkan ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen 18 qof halka 23 kalena ay ku dhaawacmeen. dadka dhintay ayaa waxaa la sheegay inuu ku jiro maxbuub raxmaan ansaari oo ah nin madax sare ka ah daalibaaniyiinta dalkaas, lana qiyaasayo inuu yahay ninkii loogu talagalay in la qarxiyo. booliska magaaladaas waxay sheegeen 2 qof oo waxyaabaha qarxa ay ku rakiban yihiin inay masaajidka ku tukanayeen. xilli dambena mid ka mid ah uu isqarxiyey isagoo ninka wadaadka caanka ah gacantiisa dhunkanaya. magaalada heeraad ayaa waxay ku taallaa galbeedka dalka afghanistan, waxaana u badan shiiciyiinta, inkastoo masaajidkan dadka ku tukanayay ay ahaayeen sunniyiin. dhibaatada qarxinta masaajidada ayaa indhowaaleba ku soo badanaysay dalka afghanistan, daalibaaniyiinta oo sheegan jiray inay yihiin kuwa keliya dalka afghanistan nabadgelyo ka dhigi karaana waxay ku fashilmeen ammaanka dalkaas, inkastoo ay ku eedeynayaan dowladaha reer galbeedka ah oo lacaga dalkaas uu lahaa ku xanibay bangiyada dibadda. dowladda afghanistanna ay sheeganayso inaan ahayn wax qarasha oo ay wax kaga qabato nabadgelyada. qaraaxyada masaajidada ayaa waxay yihiin mid mamnuuc ka ah diinta islaamka, haddana dalalka islaamka oo afghanistan ugu horreyso waxayba ka noqdeen kuwo caadiya. waxaadna aragtaa dad badan oo diintii laga khalday inay aaminsan yihiin inay janno ku gelayaan masaajid ay qarxiyeen. daawadayaal, waxaynu ilaahay uga baryaynaa intii ku dhimatay masaajidka xilli ay ilaahay caabudayeen inuu guryo waaweyn ka siiyo jannadiisa, inta ku dhaawacantayna degdeg uu ilaahay ugu boogadhayo. muslimiinta oo dhanna meel walba ay joogaan ilaahay guusha gacantooda geliyo, quluubtoodana isu furo, cadowgoodana ay hal meel uga soo wada jeensadaan.